deegaanka soomaalida waxaa maanta ka bilaabatay doorasho qurux badan waxaana ay ku soo dhammaatay si aad u qurux badan dhammaanba qaybaha kala duwana ee shacabka ku dhaqan deegaanka soomaalidu waxaa si qurux badan ay u doorteen xubnaha weliba xildhibaanada markaasi iyagu ay u arkaan in ay danahooda ka shaqaynayaan matelina karaan kuwaasi oo ku sharaxnaa magaca xisbiga barwaaqo ee talada dalka itoobiya isagu gacanta ku haya waxaa iyaguna sidoo kale si qurux badan uga tartamayaya inta badan kuraasida kala duwana ee loo loolamayo xubno madax bannaan oo iyagu aan xisbina ka tirsanayn meelaha ay sida quruxda badan doorashada dowladda deegaanka soomaalida saaka sida quruxda badan uga bilaabatay ay ka qabsoontay waxaa ka mid ah 11 gobol ee guud ahaanba deegaanka soomaalidu uu ka kooban yahay 6 ismaamul magaalo iyo weliba 93 degmo ee deegaanka soomaalida iyo tuulooyinka hoostaga kuwaasi oo dhammaantoodba si qurux badan oo aad u qiimo badanna dadkuna ay la dhaceen looga codeeyey kuna soo dhammaatay marka laga yimaado sidaasi quruxda badan ee doorashada dowladda deegaanka soomaalidu saaka ay ku bilaabatay sida quruxda badan ee qiimaha badanna ay ugu soo dhammaatay waxaa kale oo jira si aad iyana u qurux badan oo shacabku ay oola yaabeen qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo weliba kaararka codbixinta oo noqday kuwo si weyn oo aad u qurux badan shacabku magacyada ku qoran ay isu weydiiyeen meelaha sida gaarka ah aan u soo qaadanayna waxaa ka mid a magaalada qabri daahar ee xarunta gobolka qoraxaya halkaasi oo dadkii iyagu kaararka gacanta ku hayay magacyadii ay ku qoreen ay ka mid ahaayeen xubno wanten ah amaba laga raadinayo gudaha dalka etoobiya waxaana xubnaha halkaasi saaka ka codeeyey ka mid a ama magacooda lagu codeeyey safka hore kaga jira afhayeenka jabhada t b l f geetaajow reeda kaasi oo aan idiin soo gudbinay habeennimadii xalay ahayd isaga oo kumanaan ciidamo ah u gudbaynaya dhinaca dagaalkana u wada su'aashu waxa ay tahay xubnaha iyagu ku soo qoray kaarka magaca geetaajow reeda in uu ka codaynayo magaalada qabri dahar ee xarunta gobolka qoraxaya maxay tahay ujeeddada quruxda badan ee ay ka lahaayeen shacabka ayaa waxaa loo qaybiyey kaarar aad u tiro badanna waxaana dadku marka ay soo codeeyaanba loo dhiibayay korjad kaarar ah oo ay ku qoran yihiin bilcin qudhac binu qansax meygaag binu hareeri binu dhagax magaalo tuulo inaa geed kariyi waa magacyada caanka ah ee ay inta badan kaararku ku qoraayeen balse waxaa la yaab noqotay markii mid ka mid a xubnihii iyagu sidaa talantaalliga ah u codaynayay loo dhiibay magac uu ku qoran yahay ama kaar magaca geetaajow reeda uu ku qoran yahay taasi oo argagax ku abuurtay waana uu iska diiday halkaasi ayaa waxaa lagaga duubay intii muranku uu socday wararod soo codee iyo soo codayn maayo iyo maya ma geetaajow reedaan ku codeeya see ugu codeeya geetaajow reeda ninka wanteedka ah ee itoobiya oo dhan ay raadinayso miyaan anugu ku codaynayaa war waxba kaama gelina orod la gal ee soo codee waa muuqaal aad u qosol badan
dhinaca kale meelaha sida quruxda badan ay codbixintu saaka uga bilaabatay uguna dhammaatay ayaa waxaa ka mid ah muuqaalka aan jeclahay haatanna inaan idiin soo gudbiyo amaba aad aragtaan. Waa muuqaal waxaa laga duubayaa meel yar durugsan, waana laba ka mid ah shakhsiyaadka iyagu ku hawlan hawlaha doorashada. Suuragal ma aha in aan idinla wadaagno magaca goob doorashadani, balse labada shakhsi ee halkaasi ka muuqda ayaa waxa ay yihiin kuwo iyagu kaararka qaybinaya. Mid jawaan weyn oo kaarar ay ka buuxaan ayaa u la fadhiyaa halkaasi sida muuqata. Xariifka geedka ku aadanna kolba waxa uu soo qaadayaa bac kaarar ah ayuu soo qaadanayaa, kadibna dadka ayaa u soo leexinayaa. Halkaasi ayaa uu ugu dhiidhiibayaa. Waa doorashada aadka u quruxda badan ee ka dhacday deegaanka Soomaalida, guud ahaanna qaybaha kala duwan ee meelihii doorashadu ay ka dhacday ee deegaanka Soomaalida, hadday ahaan lahayd gobollada kala duwan ee deegaanka, iyo weliba magaalooyinka, tuulooyinka, iyo goob kasta oo codbixintu ay ka dhacaysay. Noocaasi ayay ahayd. Muuqaallo kale ayaa iyaguna jira, balse muuqaalkan ayaan jeclahay in aan wada daawanno. Wararka iyo warbixinadeenna dambana waynu isugu soo noqon doonaa. Yaan waa ujeedaa in dadkii fiiraayay oo soo garan, dadkii fiiraayay oo soo garan waa kan kaarkii halka ayaa lagu siinayaa. Meeshan goobta codka lagu bixinayaana waa gurigaas dabaq ah. Waa la isu dhiibayaa. Marka waad ujeedaan waa ujeedaan dadkii kaarka waa la siinayaa. Afar afar xabo iyo shan shan xabo ayaa la isugu dhiibayaa si raashinka. Ninkaa boorsada haya ayaana kaarka bixinaya, iyo ninkaa kale macwiista qaba. Dadkiina kaa ayay waxay u daranayaan goobtii cod bixinta ee lagu ridayay BB. Waad ujeedaan meeshaa aada mooddo in waraaba lagu geliyo ayay ku bixinayaan. Ninkaa baana kaarka bixinayaa buuran ee boorsada haysta. Dadkiina kaa muwaadiniinta ahaa way codaynayaan baa laleeyahay, BB bay u ridayaan baa laleeyahay. waa ujeedaa ninka buuran ee meesha fadhiya mar dhaweyd ayuu kormeer baa soo galay xerada, kormeer baa xerada soo galay islamarkii ninka ayaana taagnaa kaarka bixinaya. Waxaan ku dhahay kormeerka maadaag xerada soo galay islamarkaa wuu booday inaan duba ayay ahayd. Fadlan waa iisoo toobi kari weydii inaan fiidow ka duuba. Waa ujeedaan ninka geedkaa weyn caleentale ayuu hoos fadhiyaa. Waa ninkaa buuran ee boorsada haysta. Dadkii muwaadiniinta ahaana waa waxa laleeyahay waxa u dareerayaan goob doorasho. لا
ujeedan dadkaasi way soo cadeeyeen kaarkii way ku soo rideen islamarkaana ayagana waa la soo qasbay waxaa lagu yidhi ku noqda hal jaanis ayaa inoo haray islamarkaana markaba ujeedaan dadkii waa kuwan iyaga oo la qasbay oo leeyahay kaarka safar ku qaata waa ujeedaan way qaadanayaan gabdhaha iyo ragguba iyagoo fiilin loogu jiro ninkaa baan u dhiibayay macawista qaba ninkaa kale geed koos fadhiyaana kaarka ayuu hayaa waa ujeedaan la dhumanaya la socod wanaagsan dadkan aad aragtaan kaarkii ayay qaadanayaan islamarkaana waa markii tobnaad ama dhowrisunaad ay qaadanayaan ninkan macawista qabaana ninka ayuu ka qaadayaa geed hoos fadhiya ninka ayuu kasoo qaadaya geedka hoos fadhiya boorsada haysta waa ujeeda markaa u fidiyey gacantuu kaga qaaday ninkaa kale ayuu usii dhiibayaa gacanta ayuu kusoo qaadaya dadka ayuu qaybinayaa dadkiina waxay u dareereen goobihii loogu talagalay in lagu rido kaarka.